moolkii ugu weynaa soomaaliya ayaa maantan muqdisho laga furay, waxaana ka qayb galay ganacsato iyo dadweyne fara badan, iyadoo munaasabadda ee ka dhacday gudaha muqdisho mool oo ah mool si casri ah loo dhisay oo la saanqaaday moolalka casriga dunida. ganacsada cabdullaahi cali adoon waa dhowr iyo afartan jir maalqabeen ah oo dalka soomaaliya ka hirgeliyey mashaariic aad u fara badan oo ku jira muqdisho mool. waxa uu caan ku yahay hirgelinta iyo sameynta fikradaha horumarineed ee soomaaliya. dhismaha muqdisho mool waxa uu soconayay muddo 2 sano, maanta ayaana lasoo afmeeray oo la furay, waxaana uu bartamaha kaga yaalaa suuqa weyn ee xamarweyne. ugu horeen injineer calow uu ku hadlaya magaca milkiilaha cabdullaahi cali adoon ayaa dadka ku soo dhaweeyey moolka muqdisho mool. anigoo ku hadlaayo magaca milkiilaha cabdullaahi cali adoon iyo gurubkiisa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa muqdisho mool suuqan. waxaan rajaynayaa inuu noqdo suuqyo badan oo lagu daydo oo la mid noqdo kuwa adduunka la tartamaayo. intaana la furin muqdisho mool, ka qaybgalayaasha xafladda waxay soo dhex mareen gudaha muqdisho mool dhismaha uu ka kooban yahay. odaygan soomaaliyeed waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa iyo muqdisho mool isagoo ku dhex jira dhismaha muqdisho mool. walaahi waxaan u aragnaa dhismahan dhismo aad u wanaagsan oo kusoo kordhay bilicda magaalada muqdisho. aadana waxaan ugu mahad celinaa ilaahay mahadda iskale bacda uma waxaa iskale kambanigii ka shaqeeyey inay bilicda ku soo celiyaan meeshan oo dhowr sano ka hor ahayd meel qashinqub ah. munaasabadda lagu furayay waxaa taariikhda iyo heerka dhismaha uu moolka soo maray injineerka fuliyay dhismaha, injineer jaco oo u dhashay waddanka indiya oo taariikh fac weynna ku leh waddamada kale adduunka oo sidan oo kale moolal casri ah dunida ka dhisay. This mall is a phase one of this project. In this mall we have 76 shops with different sizes, I mean different square meters, to cater customers requirement. We have banking facility, we have a coffee shop in ground floor, we have a food court on second floor with a facility of 7 restaurants, different type, different food. And we have a children's play area in the same level in a food court. kaliya laaba ugu mahadceliyo shirkadda Somali Mall hadda halkan ka furtay oo hoggaaminaya Cabdullaahi Cali Adoon, oo aan dareemi karo sida haddaba laga dhawaajiyey maalgelinta quruxda badan leh oo uu halkan ku sameeyey, oo weliba aada u jeedaan inuu caalamka la jaanqaadi karo sida uu og yahay, oo aada u moodan inaad joogtid waddamadii hore u maray oo khaasatan meelaha caalamiga oo kale si u dhisan yihiin, iyo jarajarooyinka iyo weeshashka iyo iyo si isula socdaan waxaa la qaadan karaa intaa aada u maadsiiyey ganacsatada ku dhiirotay inay ay maalgeliyaan. waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan guda iyo dibad, waxaan rabaa inaan ku dhiirano dalkeena inaan maal gashanno, inaan hantideen u horno, inaan anagu bilaawno. ajnabiga waa loo baahan yahay, laakiin ajnabiga ka hor waxaan rabaa inaan anagu bilaawno inaan maal gashanno oo dalkeena anaga aan kusoo dhiirano.